السلام عليكم هبين وناكسن شو دوادة كنا شو دوادة حلقة عصب يحسس قركي سهور يا مركلة قيبتني وقيبتي سقالات وحاني قيبتي هوريني وقوشو تهدي عن دبي رح حسوس النو انت كهر سنة تليفونك ايام وهشن ألا عمر دارا صوكي صوعي ورقدي لباتنات إري كلمة شرا إريك فرحد يقوم فيلنا فرحد وحلي ده مركز امتحان سكولك باستو marka cuntada jicaysay hooyada ku kariso marka musalsal aad daawaneysay laba qaybo lagu xiriiriyo marka shaah baraad ah aan riyaad lagu daro hadaba marka waxaanad ku soo doonayo wax la dareemo maxaa la yiraahdaa marka yarkii aad jecelayd oo isna ku jeclaado marka aad waalidka barto ee ay ka helaan marka ay odayaashu ballamaan ee arbacada lagu soo doonayo sidee la dareemaa ha sida la dareemo مقعيد فرحد ماها وفرحد هو يديد مرحد ما اوغي عراتلو عاواني عيادتك ووصر ريا ماذا حيقو دي حيو ليالا قلبي قيقونا ضرورها ايو كيها نتكول عويني نسيب كيقو عنا عوالالد ايان هاي قفكي انا دونك ووش علا ايان هلي ان هلو محومي والدك ايان بري برشكال ماها اي مركي ايو ضياشو أبوي من أين أيو صور راعي هرت هويو وين سيحسي مركيبا ووحي روض أخلاقه أي يقول لي أبا أي يسو هذا اليركة كياني إنان كووسي بختي أيا أيو يقول لي إنت أنقص لي سو نين تهريبي ما هدي ألا أبا هاي مسكين سنة هدو دق دقاقيو أو قورو سعدو وابو لذين يهي غير كي ويدين تاني وحان وجه وابي أنا عالولك سو صاري السوق عن علك هلا هدو لبعن وبور بورن يو حوغا دباه سو تورو وايو سهور بلاي ما يراهدو دبعن هوس بانو يري وحان حسوستا عيال نمدي مركي عيدو بري او كلتهاي وحاد دبسان ايسا ساعدها كهري وحان رنشري هدان هرو سيحدو عيدة دق دق ايانو غاريا امي كسيدي ايانهاي افر مال موت ايان روينا هرديسكو دافيو وان سوغي كاري لاهاي مركي هوري وحان ورنجري هانا دو يقورسو امي كان وحان لاي هاي هانا دو ديك ديك يقورسو هوغي وابلا إلا يابي ومحاد كو ديك ديك يسا ديس كسو عيب ويان انا سيدا نوسي هذا الهاي ساي اي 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 ريكو تري اسلان ير وان لبدر احكتلو نيمانت هاند ايان هلين دي سيدا ماي تلاه ديني انا قوحا وانو كحيشون جرني ayay si raacisay diwa lagu siiyay miyad soo dooratay ayaan ugu celiyay intan xanaaqay ma islaan lixdan kor u dhaaftay ayaad ka garhelaysaa hadal aan dhammaanayn ayay dabada ka gashay haddii la i weydiiyey imika wixii ay lahayd walayga tahay ma xasuusto hanadka ay leedahay jooji hadalahayntiisa ayaan ka fikirayay laba adduunyo ayaanu kala joognaa qarni barhkii oo da'ah iyo dhowr qarni oo waaya aragnimo ah ayay iga horreysaa ana waxaan ahay mid imika uun madaxa la kacday oo aqoon iyo cilmi isbidaysa waa suuragal inay waxyaabo badan igaga saxsan tahay balse waayo aragnimo layga sheekeeyo ma rabo mid aan anigu shaqaysto ayaan rabaa ceelay saaka ku kalahday ayay galabta ii sheegaysaa inay biyihiisu adkaayeen aan soo arko aan wadaanta dhowr jeer ku dhaadhiciyo aan xayaabada iska afuufo dabadeedna saabada ku cabo marka ayaan ku soo gaaraya sidaas ayaan rabaa inaan noloshow dhadhamiyo buug qoran ma rabo inaan raaco waad iga sheekeyn kartaa wixii ku soo maray balse dariiqa tunka ku sidato aniga hayi wadin sidee ayaad gabadh yar oo imka la gursanayo ugu oran kartaa ragu naxariisku uma hayaan ragu waa cadow sidee ayaad hanadkayga uga dhigi kartaa kii konton sano ka hor ku xumeeyey cadho uu nacas ku soo gaadhsiiyey sidee ayaad habaaskeeda igu afuufi kartaa culays ay kuwii kaa horreeyey heeryo kaaga dhigeen inaad anna maanta seeta iga dhigto anaa kaa diiday ragga iyo dumarkaba qaar xun waa laga helayaa ma aha in aniga oo maanta ku faraxsan inaan jacaylkaygii la aqalgalayo layga ciideeyo farxadda islaan kasta oo kula kulanta waxay kuu sheegaysaa balaayo naa haddaba ma dagaal baan galayaa miyaanan u tegayn kii aanu farxadda wadaagi lahayn waa maxay waxaanoo digniin iyo difaacahay habaryartay
ayaa ugu daran kuce waliga in arkaa aaminin horta dawla la gursada iyada oo hadalku halka ayuu ka imanayaa laakiin inay aniga igu afuufto miyey tahay hadii islaam waliba in inta gursanaysa ay ku tidhaahdo ragga ha aaminin oday kastaana uu inanka gursanaya ku yidhaahdo dumarku waa caruur cagweyn sidee loo heshiinayaa miyaana iyagu burburka soo dhaweynin markaa dabcan waa doodan dhammaad lahayn annaka bixi maayo haddaan bilaabo ee waxaan leeyahay islaamaha aniga haygu nafisina camal kale oo aan suhuur ahayn samaysta habar yar haddii lagula guursaday waa yeelkadaa islaantiyey haddii uu hebel ku xumeeyey waa nasiibkaa annaa inaan hanad helay waa cawaday warqadii 20-aad naa haddaba ma digsi baan ahay sawtilay facsay labadii usbuuc ee u dambeeyey aniga ayaa noqday mid lagu mashquulo huruud inaan wejiga marsado ayaan ka bilaabay qasil ayaa xigay labada oo la isku daray ayaan iminkana marsanahay inanku miyaanu inankii aanu isnaqaane ahayn ma isagii ayaan isu qurxiyaa naa maxaa ka fiican in hanad laysu qurxiyo anigaaba nasiib leh maanta ayaa xina lay saaray inkastoo ay dadku leeyihiin wuu qurux badan yahay haddana anigu kamaan helin wuu yaro far waaweyn yahay kafarta yaryar ayaan jecelahay laakiin dee waxaan u marsaday si kaale arag ah gacanta oo dhan ilaa halka ay garabka ka gasho ayaan xinaystay markaasaan laabtana laba baal shimbirood wax u eeg la iigu sawiray kubka wax badan kumaan samayn isaga kuraanta korkeeda ayuu ka bilaabmaa liid dheer oo laba faroodo aan ballaarnayn oo ilaa jilibka agtiisa ka soo noqda timaha ayaa iyagoo duuduuban masarka hoostiisa fadhfadhiya weligii sidan umaan farxin berri ayaa la ii guursanayaa berri ayuu hanadii guursanayaa bal ka waran cajaa'ibatul qudra nin walowba allahaa sug waa naagtaydii dhowr bilood ka hor geerida ku sii socotay maantana yarkii aan adduunka oo dhan u jeclaa ayaan helay oo berri ii mahersanaya aroos iyo waxyaabo noocaasa ma rabo waan iska daayey marka berri meherku dhaco isla habeennimada waa la ihoynayaa si maalinta xigtana duco loo sameeyo sidaas ayaan reer ku yeeshay ilaahayoo cabsi weynaa laakiin waan baqayaa farxadda iyo cabsida ii haysa ayaa isla-eg haddii la iweydiiyo ma garanayo waxaan ka baqayo ma inaan hooyadii ka tegayo ma inaan inaan jeclaadi la degayo mise inaan mas-uuliyadda isugaysa ka sii baqayo intaasiba waa suuragal anigoo sidaa u baqaya ayaan haddana xasuustaa sidii aan u rabay waxa aan helay markaas ayaan aado farxaa haddana geed aan saxaraha engegan oogadiisa aan iniintiisa ka dultaagay ayaa si lama filaana u biqlay oo aan midhihiisa berri guranayaa beeyo aan sacabada ku qotay ayaa soo maaxatay oo maanta biyo keentay guu aan xilligiisii la gaadhin ayaa ii curtay nimcada inaan weelaysto aniga ayay la gudboon tahay waa midda aan ku howlanahay iminka waa nolol cusub kadin iga awdnaa ayaan oodda ka gurayaa berri markaan iriddaas galo ma rajaynayo inaan dib uga soo baxo boqortooyo aan leeyahay ayaan rabaa inaan alkumo isaga ayaa boqorka noqonaya boqor fuliya qodobo aan soo ansixiyey qolof aan ku dhex jiro bisinka kaftan ku reeban dhigaha aqalka haddii uu noqdo udub dhexaadka ayaa noqon kabadda haddii aan noqdana isaga ayaa xeerkayga noqon daadka ayaan reerka ka muusi doonaa dhaxanta ayaan isaga ka jiri doonaa agtayda ku gaajoon maayo isagu rag ayaan dhaafin inta uu yahay ayaan wax ugu dari marka uu socdo tukubo ayaanu noqon haddii uu ciirana tiirkiisu waa ani waxaan ogolahay inaan noqdo geenye uu xakamaheedahayo waan ogahay inaanu igu giijin doonin duni aan gaar u leeyahay ayaan samaysan doonaa mid aan layga wakiil ahayn mid aana islaan rag necebi fikir ku darsan mid aan oday dumar yasaa eray ka dhiiban mid aanay bulshadu majaraheeda habaabin mid aniga iga bilaabanta hanadna ku dhammaata inta u dhaxaysana ay buuxiyaan ubad ku abtirsada hanad waa ilmo hanad caruurtii suhuur naa wuxuu wanaagsanaa balse intaasoo dhan waxaan samayn doonaa markan afadiisa noqdo iminkase waxaan sugayaa saacadaha ka hadhay intay taasi dhacayso muddo badan waan soo sugay in sannado u dhiganta waan soo sabray waxaad mooddaa
إن ساعدها هري أيه قبديه وحي صامري مركي أن ساعد كهر لها اللي أيو إشيغي سغونا ورهك سنية وعنا إن ربطان كاق وافقه قف كاق ربطان كيسا سؤالان كو قصلي أيو إويدية كويه مهر كاق وايمسا وان قصلي وايو وان إلو بيبا إن أنا نقو دورانا يو حاندنا مركي أن أركي إنو جوابك سوغيو أيان قصلكي جوجيه تلو انتي تهريب كيكا كشي مكاسو سارا مساسي دي إسلانتي إلا تلينيسي أيان صحيدة بطسدا نان صحيدة هايسكو يرين أيان يغو تري عجيب وان فجعي ميلان ربو إنان دقو أيانو سعدا ماها إنانو سعدو ميلان كتاكي دونو إركا إيا دولكا أيانو كلا جوغناني دي إسلانتاسي انتي آنا نو جوابين أيان نمعو هلكن تيمها إيا فرفوريسي أيكو وضا تفطي انتي آن إسلانتكو أوران لها إيا إنكا بضنبا ويو هقوغتي هديان ريو أسترونو قد بلها يدو ويرقا وانا يكو دفطي حبيبي وحبا مدون ايو ايان كوري حاند مبلا مهر ايانكو مهر صدا ايو لسو بودي ناكا يري ملها ادي ردي ايو كيلو يلعاقا كسو قادي ديلي واكم والوالان ايه هاند كواكي انا قادنو واح مهر ايقشان تيمان تجوكتا وكو بحيو موهيني هويو وهوري ايو ايديسي سؤاشانا وانوغة جوابك رواي رمتي وما أركا وحمهي معانيغو ولو اي حقيقة تهي هدنا هدياد هشو قفقياد وحكا استكتش عليد محاد وحكا لكو فلايسا ميانو يساكو كوكو فيلناي قصب ايو ايقا قردقاي انا وحنو شاكتو دهب ايو ايقا سوقي ملاها انا كويدا هدو انا ندوليقا افرين ايان كويدي اساقو ايان فهمين ايو محيي عليي حبيبي مهر كايقو وانا ندوليقا افرين ayaan si qabow ugu celiyay qosol dheer ayuu ku dhuftey wali isagoo sidaa u qoslaya laba goor ayaan arkay caawa iyo habeen aanu dhamaan ku sheekaysanayne khartoon quruxay taas aniga ayaa bilaash kugu siinaye meherka iska khasaarin ee wax kala sheego ayuu igu jawaabay allow daahanad markii dambe ayaan u sheegay wax ila qabato gacanna gaarin sidaas ayuu ku horda tagay anagu waa inaan imi ka horda tago aroorta hadii la yiraahdo ayaan soo toosi doonaa iyadoo ay tahay maalintaydii indhaha ayaan imika isku qaban doonaa anigu og inay caawa tahay habeenkii ugu dambeysay ee aan kaligay seexdo barri ayaan indhaha kala furi doonaa anigu og inaanan maalin dambe soo kacayn anigoo aan wajiga hanad ka dhigan shayga ugu horeeya ee aan subaxii daawado gashaantinimadii ayaan caawa ka baxayaa aroosad gurigeeda tagtay ayaan noqon doonaa marwaxanadkeedii dhammaystirta ayaan noqon doonaa muddo ayaan soo gudbinayay waayaha nolosheyda warqadan haddii aan ka dhigi lahaa middii u dambeysay waxay ka dhignaan lahayd ramadaan 15 maalmood oo keliya la soomay ma dhammaystirna ilaahay goorka naxariis ayuu ku sheegay naxariistaasi sida ay dhadhamayso ayaan warqadan midda xigta kaga soo warrami doonaa waa intii aan awoodo dabcan wax walba ka sheekeyn maayo ilaahay waa aroosada suhuur oo berri la guursan doono oo idin leh nooli kulante warqadii 22-aad sariirta aan isidhi 4 qof ayaa loogu talagalay ee 4 rukun dhulka ku aasatay ayaan dusheeda beerka u jiifaa madaxayga iyo madaxa sariirta ayaa sii kala jeeda wax dhaqdhaqaaqaya waxa qolka igu wehelisa layda qabow ee bacadka barqada hargeysa ka soo ordaysa si ay marada korkayga sida waafiga u dul saaran ugu ciyaarto cagtayda bidix ayaa si kalsooni ku jirto ugu dul nasanaysa dhigeeda midig iyagoo si wada jira cirbaha cirka ugu aadinaya dhanka hore ee midigtayda waxaa ku beegan albaabkii qolka oo aan hoosta ka soo xidhay soo jeedka waxaa iga muuqda wajigayga niyadsamida la soo toosay waxaan 2 saacadood gaadhin ka hor ee ay muraayadda weynay tusayso timahayga dhaqdhaqaaqooda yar ee ay samaynayaan ayaa la jaanqaadaya xarakaadka mawjada oo kale ah ee uu samaynayo daaha laydhu ciyaarsiinayso ee iga muuqda muraayadda dhexdeeda balse ku aadan garabkayga bidix waa markii ugu horreysay ee aan haleelo buuggan uu xaashiyihiisa inta badan khad ku qariyey buug waayahaygu muuqaalkiisa bedelay maalintii aan qorista bilaabay su'aalaha aan hayo ayaa ka badnaa jawaabaha aan heli karo maantana jawaabaha ayaa ka badan gacanta bidix ee aadka u xardhan oo gadhkayga sida udubka u haysa
ayaan hoos u dhigay si aan buuga baalkiisa bidix dhanka sare u qabto. Indhaha oo muraayadda ku maqnaa ayaan hoos u dhigay si ay u arkaan xaashi cad balse goordho madoobaan doonta. Gacanta midig oo qalinka si dabacsan u haysay ayaa garatay inay tahay xilligii shaqada. Su'aashii u horreysay aan qoray ayaa noqotay, guurow xaggeed ku maqnayd? Guurow dhuumaalaysi ayaad ila ciyaaraysay. Waayo ma adiga oo nool ayaan tahriibayay, ma aniga oo aan ku dhadhamin ayaan dhiman rabay. Ceelkaaga malab leh aniga oo aan qaadadayda darin ayaan carraabayay. Haddii aanan weligii hore kuu mashqicin, sideen u ogaan karaa macaankaaga? Inaad ii sheegto ayay ahayd, inaad iskay barto ayay ahayd. Magacaygu waa Guur, naxariis socota ayaan ahay. Haddii aad habeeni la caweyso, tahriibi maysid. Intaas ayay ahayd inaad tidhaahdo. Mar labaad ayaan fikiri lahaa markaa. Dabcan waan fahmayaa inaanad rabin inaad dadka daba cararto. Aniguba haddii aan adiga ahaan lahaa waan kibri lahaa. Miskiin ayaa tahayba, waxaad iga yaabisay in qof kasta oo Guurka soo maray aanu wax badan kaa sheegin. Waa maxay sababtu? Dadku way qarsanayaan, ma rabaan inay iska sheegaan midhaha ay muusanayaan. Anigu ma ihi sida dadka, aamusi maayo, weligay khamri ma cabin, laakiin haddii sakhradda la iga waraysto waan ka sheekayn lahaa. Adigu dhankaa doonta ula kac, dhulka waan joogaa kumase taagni. Hawo dhexe ayaan heehaabayaa, waan soo jeedaa waanan riyoonayaa. Weli maan dhiman, jannana waan ku jiraa. Dadka aan weli guursan, gaar ahaan hablaha, hawlaha guurka ka horreeya ayaynu xoogga saarnaa. Adigoo gaajoonaya ayaa saxan cunto aad u macaani ku jirto hortaada la soo dhigay. Markaas ayaad ka doodaysaa saxanka la isticmaalay, noociisa, qaabka loo sameeyey, biyo laguu shubay, gooraad cunaha wax kuu qooyo u baahnayd. Ayaad cabitaankooda ka doorbidaysaa falaqaynta sida lagu guddoonsiinayo. Huunada goordoonka ahay ama walaalaha goordoonka ahow, haddaad ogaan lahayd qabowga ka dambeeya rabitaankaaga aan micnaha lahayn, caruur adiga ku eeg ayaa daadihin lahayd iminka. Waa in dad badan ka soo qayb galaan meherka, waa in hudheel hebel la iga soo doono, magaalada dhammi waa inay mashxarado, war nabada lagu sii. Waxaasoo dhan waxaa kaa raacaya waxba. Noloshu maalintaas wixii ka dambeeya ayay bilaabmaysaa. Sidii laguu soo doonay, cid danayn doontaa jiri mayso. Sida aad reerkaaga u dhaqda mooyaane, aniguna taas ayaan ku dadaalayaa. Wixii aan u baahnaa Ilaahay wuu isiiyey, keliya inaan dhowrto ayaa la iga fadhiyaa. Inaan dareensanahay taas waa mid aan ku faraxsanahay. Qofkii aan adduunka ugu jeclaa ayaan helay, waa guulka weyn mid kastoo aan ku riyoon karo. Markii aan guriga hooyaday iyo aabbahay ka soo baxayay, waan ooyayay si kastoo aan u rabo inaan guri gaaraa dhisto, haddana maan rabin inaan ka tago iyaga. Waa waxay iyaguba soo mareen, guri ay leeyihiin ayay samaysteen, iminkana waa markaygii. Aad ayaan u ilmeynayay sidii qof aan waalidkii dib u arkayn oo kale. Markii aan gurigayga cagta midig soo geliyeyna, aad ayaan u farxay. Tallaabooyin aan markii u horreysay dhigo ayaan hagaajintooda ka fikirayay. Si quman ayaan daaradda dheer u dhex socday ilaa aan ka yimid qolka laga maamulo qasrigaygii hurdada. Korka diraciga ballaadhan waxaan hore u arkay ka qurux badan ayaa si fudud ugu dadan. Madaxa mara yar oo aan timaha oo dhan qarinayn ayaa si dabacsan u dul taalla, kaba aansan qadheer bixinayn ayaa dhulka iga xiga. Markiiba waxay indhahaygu ku hagaageen sariirta aadka u ballaadhan ee horteeda wadhan. Waxaan ogaaday inay noqon doonto saaxiibadayda koowaad. Warqadan si duuban u soo laabay ayaa gacantayda midig ku jirta. Waa hadiyad aanan ogeyn inuu calfan doono maalintii aan qorayay. Si taxadir leh ayaan sariirta korkeeda u dhigay meel ay indhihiisu qaban doonaan marka uu soo galo. Mid ayaan xaqiiqsaday, midna waan u diyaar garoobay. Inay qayb nolosheyda ka mid ahay dhammaatay ayaan xaqiiqsaday, inay qayb cusub hanad la bilaabi doonto ayaan u diyaar garoobay. Keligii ayaan ducaystay, wax yar kadibna wadar ayaannu u ducaysanay. Sheeko dhowr saacadood socon doonta ayaannu bilownay. Nolol ilaa geerida nagu simi doonta ayaannu isla handaafinay. Warqaddan ayaa noqon doonta middii u dambaysay
ee mooska u noqota qulqul biyo ah oo muddo socday. Wixii aan rabay waan helay, wixii aad rabtaan raxmaanku ha soo dhaweeyo. Wixii aad rabtaan raxmaanku ha soo dhaweeyo ayay ku soo gabagabaysay suhuur. Qisadeedii taxanaha ahayd ee la magacbaxday xusuus qorkii suhuur. Xilqadan sagaalaad waxay noqon doontaa xilqadii ugu dambeysay. Waxaana soo afmeerantay taxano in muddo ah inoo soo socday. Waxaan rajayn doonaa, isku day doonaa, una qalab qaadan doonaa taxanayaal cusub oo caqiibo leh inaan idiin soo gudbi doono haddii Ilaahay ka dhigo, iyo barnaamijyo kale oo mudanba. Inta ka horeysa, waxaan idin leeyahay nabaadiino.